Thank you. Thank you. It's very important for our community to know that education begins at home. Education begins with the mom and dad. Education begins on how you communicate with your child at home before they are even enrolled in pre-kindergarten. So mothers and fathers, you should communicate with your child in a way that is meaningful, that is educative, that creates, you know, a love for learning for your child. That in the traditional Somali culture, which I know that I'm one of those that still hold those traditional values, we used to tell kids, don't talk when adults are around. Don't ask questions. It is the adults who are talking. Is that correct? Yes, there are times where we have to respect the adults, grandparents, parents when they're talking. But then if you have a question and the child has a reasonable question that they want to ask, we should allow them to ask, and then we should give them time to respond to that question so that they are able to understand the conversation, the adult conversation that is taking place. And that children should be welcome to share ideas and thoughts, and that everybody around the table, dinner table, at home, should be communicating. So we need to encourage the young to be able to start early on to discuss and be part of the conversation in the house. I want to thank all of you for coming to this event. I want to thank the community for supporting this project, 7 years in the making. Professor Jibril Muhammad and others, and Professor Khatra, and those who have supported this project. The aim of this night is to highlight the success of all of our students who may be graduating from Columbus City Schools, Hilliard City Schools, Westerville City Schools, Upper Arlington City Schools, Groveport City Schools, Lincoln Heights City Schools, you name it. We don't know them. They are hidden somewhere. But we wanted the whole community to get together one night during the year where they see each other, where they see their kids recognized. Many of you may not remember, those like me that have colored their hair with gray. By the way, it's a head coloring, it's not natural. Those with gray hairs would remember that in Somali schools, we used to have annual celebrations where the top students used to get an award. The second top student gets an award. The third top student gets an award. The whole community knows who's the best in the community, in math, in science, in social studies. Right? Is that correct? Mm-hmm. Not only that, we knew who was the top scoring high school student in the city for that particular year. Who was the top scorer in the state for that particular year. We knew who was the top scorer of high school in the whole country for that year. There is an engineer in town whose name will remain nameless, who was the top high-scoring student from Egypt the year he graduated from high school. I know him, he works in Columbus. And all of his friends would say, he was the top scorer from Egypt. There's a value in highlighting the top scorers. Why? Others would emulate and want to become like them. Right? Are you with me? Should I say this in Somali? And walaalayaal, ujeedada xafladan loo qabtay waxay tahay in waalidiinta iyo ardayda Soomaaliyeed ee degan ama ku nool nawaaxiga iyo magaalada Columbus, Ohio, oo kala dhigta iskuullo kala duwan oo noocyo kala leh, oo ardadoodu ay ku qarsan yihiin arday kaloo ajnabi ah, oo Soomaalida inteeda kale aysan ka warqabin hawlaha ay qabtaan iyo wanaagga ay sameeyeen, in la helo xaflad isu keenta oo ay ku muujiyaan Soomaalinimadooda iyo dhaqankooda iyo caadadooda,
oo caruurtooda wanaag ay sameeyeen iyo horumarka ay gaareen ay maaragtay ku wada farxaan ay wada qaybsadaan. Ujeedada kale ku jirta waxay tahay inaan helno sanadkii mar inaan isu imaano oo aan wanaageena muujino oo aan u muujino dadka walaalaheena ee ardada waxbara macalimiinta ama maaragtay mudiirada iskuulada u dhiga inay arkaan in community-gu leeyahay isu imaasho, inuu leeyahay muwaafaqa, inay qiimeeyaan waxbarashada, inay dad martigelin karaan, inay dad soo dhaweyn karaan. Marka waxaa Ilaahay mahadiisa walaalihii arrimahan soo diyaariyey in arrintaas ay annagoo dhan noo wada fikireen oo ay fardu kifaaya naga saareen. Waxaana jecelnaa hadduu Ilaahay yiraahdo inay sanad walba socoto caruurteennana aan tartanka waxbarashada, dadaalka waxbarashada aan qayb fiican ka gelinno. Maxaa yeelay sida aad la socotaan, arday badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay galeen nambar 1, 2, iyo 3 waddankan iyo gobolkan ka galay, oo qaarkood helay iskoolarshibyo oo caalami ah, qaarkood helay iskoolarshibyo maaragtay jaamacada ah. Waad la socotaan gabadha Soomaaliyeed oo degreed Minnesota oo apply gareysay 8 Ivy League schools, 8 jaamacadood oo jaamacadaha ugu caansan dalka ah, oo 8 ay aqbaleen. Amerika kama dhacdo, 8 ay aqbaleen. Professor Jibril wuxuu sheegay qof 8 jaamacadood saasoo kale apply gareeyay inuu caawina la joogo oo 8 laga aqbalay. Insha Allah waan ogaan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Mabruuq dhaha gabar iyo wiil wuxuu ahaaba. Arrimahaasoo kale waa arrimaha idaacadaha lagu sheego, la muujiyo dadkan la moodayo inay qaxooti yihiin oo ay ka yimaadeen dal burbursan oo dhibaataysan, inay waxbarashada ay tartan fiican geli karaan oo number 1 noqon karaan, iyadoo luqadii iyo culaysyadii kala jiray iyo dhibaatooyinka jiray dhinaca inta lasaga riixay waxbarashadii number 1 laga galay. Wa hadha min fadli rabbi. Waxaan jecelahay maaragtay intaas ay noqoto dhiirigelin annagoo dhan aan ka faa'iidaysano. Waxaan idin leeyahay congratulations, waxaan leeyahay waalidiinta mahadsanidiin, waxaan leeyahay Somali community aan intaan iyo in ka badan aan samayno, aan sanad walba ka soo qayb galno, aan arrimahan oo kale isku taageerno. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.